حاجة ما اعتدى انا هاي هو شرف تقرنو اقبتي للدلك انا هاي ليو هيك انا هاي جماعتي دانا هاي هو شرف تقرنو عقبتي ردل كان هاي ليوه جنانا هاي دان تقودو هي الشها متكارا هي فها أبصلاقو مشيقها لقو صوير تانا هاي لقو صوير تانا هاي dadka nadarkiisan waa dadkii barakac ahaa ee colaadihii sokeeyaha ku barakacay weeyaan waxa weeye waa taakulantii madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida ee mustafa maxamuud cumar uu soo diray iyo maamulka isagii kabinigiisa ay soo direen saddexdii qof toddoba aytan bay leeyihiin waxa weeye buste caw teendo iyo sad afar tiish oo raashinoo kala duwan iyo saliiddii iyo leeyihiin waxna waxa weeye waa dadkii oo tarakabaya dadkii oo tarakabaya weeye kuwana waxa weeye waa ciidankii liibi booliska oo u adeegaya shacabkoodii soo barakacay iyagoo ka qayb qaadanaya iyagoo u xamaalaya oo u qaybinaya oo gurmadkooda nabadgelyo iyo kii taakulayntana xooggoodii iyagoo sadaqaysanaya bismillahi raxmaan raxiim meeshaan aan joogno waa dharkayn geeyey waxaa weeyaan dadkan aan macnaha aan ku wareejinayno raashinkan iyo bustayaasha waa barakacyaashii waxaana macnaha deeqdii madaxweynaha dowladda deegaanka soomaaliya ethiopia uu soo diray mustafa maxamed cumar annagoo ciidanka gaarka ee booliskaana waan ka qayb qaadanayna hadday nabadgelyo noqoto iyo hadday macnaha raashinka qaybintiisa noqotaba dadweynahana waxaan ugu baaqayaa in nabadgelyada la ilaaliyo oo magaraasa labada qabiil ee macnaha mar walba isdilaya waxa weeyaan nabadgelyada ay magaraasa ilaaliyaan ayna dil dambe ka dhicin meesha iyada maalinkii hore waxaa weeyaan al ruuxa ma jirin markaan nimid dadkan oo dhan macnaha barnaamadaas iyo wuxuu kala joogay iyo hawdadka aydaas kala joogay marka waxa weeyaan annagu imaanshaha nimid bayna dadka nabadgelyo dareemeed imaanshahaasay ku yimaadeen markaan nimid nabadgelyihii iyo inay macnaha xabadda mayna dhacaynin bay u arkeen saas daraaddeed waxa weeyaan eegan waan sii joogi doonaa insha allah dadkana waxaan leenahay ha yimaadaan magaalooyinkooda ka qaxeen waxbarashadii iyo noloshadii ganacsigii caadi ahaana ha la soo celiyo sababtoo ah meesha nabadgelya darra ka jirto laba qabiil baa isku leenayay labadii qabiil hadda markaan nimid annagaa kala dhex joogna nabadgelya darrana kama dhici doonto mudane mustafe maxamed cumar magaciisa iyo dalkiisa iyo ciiddiisaba kor allaha ka yeelo hadday tahay maxaan ku idhahdaa ee aqalo macnaha shiraaqyada hadday tahay gobashii hadday tahay busayaashii aan dhaxanta ka huwanayna oo bishii lagu jiro maxaan ku idhahay dayridhaaf sida ay soomaalidu u taqaano annagoo bacadnaana sida wanaagsan noo soo gaarsiiyey waanu ka mahadcelinaynaa waanu u guddoonnay gacan birana waanu ku qabsannay ciidamada sharafta lehna garab taagan ee nabadgelyada sugaya ee sida waca noo maamulaya iyo culimada kale ee la socda isimada nin kastaba leh anoona kale sheegsheegi karin ee sida wanaagsan ee walaalahayaga bacadka iyo qoraxda annaga darteenna u taagan taraaga dheer soo maray waanu ka mahadcelinaynaa waanu ka guddoonnay si sharafle baan ugu guddoonnay ee baahidayada ka naxay ee wada dhalashada noogu soo gurmooday waan salaamanaa mustafa maxamed cumar uu noo soo gudbiyey guddiga deeqdii iyadoo leh bustayaal qadiifado gogol cunto waanu guddoonnay aada iyo aad baanu guddoonnay annagoo ah dadka dharkayngeeya ku nool madaxweynaha mustafe maxamuud cumar iyo dowladda etoobiya calankeedu ha jiro hana taagnaado iyo dowladdegaanka etoobiya ciidanka baahida aanu qabnay ciidanka sida sharafta leh noogu qaybiyey
مصطفى محمد عمر وحينها يقول نو سوديبي وكم هتسني هاي أنا نو أكو قدوم من يدقدي يديك يديك كذا قلي إن شاء الله بالملة هاي كريم وحنو قد عيني كوي ترى تشوجة إلى هاي ذنك تقول